السلام عليكم ورحمة وبركاته والكوا الدنيا 24 كسر وهذا برامج كوبان ومرارك جيس كلا حريرا سيجارة ولي بحالدها ودنك إثيوبيا عن قواها اللي دونه إيه قضبا كلاج قضبا دان هل كان كسر وقال دونه وحا كمد نقون دونه دولو دو فضل هل كوودنك إثيوبيا تلاوين كلا دوان أي قادة ولا حريرا حالده عبسي ودنك سيدين عا أمنيك إن أي أوكنتو لقاقب waxaa kala toona halkan idin ku soo gudbin doonaa iyadana shalay barnaamijkii waxaan idin ku sheegnay in dawladdu ay awaamiir saartay si gaar ah waliba golaha amniga waddanka Ethiopia dawlad deegaanada iyo madaxda maamul magaalooyinka oo fariin laamaha amniga loo diray warkaas sida ay u qaateen dhinacyadii loo diray ayaan iyadana halkan idin ku soo gudbin doonaa waxaa kala toona idin ku soo gudbin doonaa halkan sidaad shalay la socoteen barnaamijkan halkan idin ku sheegnay dawladda federaalkii waxay ka digtay dibad baxyada autodeckiska waxaa jirtay in aan shalay idin sheegnay in buuraleydu ay dawladda aad ugu eedeynaysaa arrimahaasi waliba warbaahintooda iyo kuwooda xaq jirinta xisbiyada mucaaradka gaar ahaan kuwa deegaanka amxaarada ka soo jeeda ayaa dawladda federaalka Ethiopia ku dhaliilaya arrimahan war ayaan iyadana idin ka hayna intaa waxaa dheer dawladda Eritrea oo iyadana la wada socoteen sida ay saameynta ugu lahayd arrimihii waddanka Ethiopia iyo dagaaladii dhawaan dhacay madaxweynaheedu waxa uu ku sugan yahay waddanka Kenya halkaas khudbado kala duwan iyo wareysiyo iyo waxaaba kala duwan ayuu ka hadlo xaaladda waddanka Ethiopiana saameyn ku leh iyo qorshayaal uu maagan yahay iyadana halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ee muqaalkan saaxiibadiina la wadaago wadna ku maatantiin arada iyo fikradaha kala duwan mar walba halkan aad nagula wadaagtaan waxaan ku bilaabaynaa marka la fiiriyo tallaabooyinka dawladda federaalka toddobaadyadii la soo dhaafay waxa waddanka Ethiopia hadalaynta ugu badan ay ahayd kooxaha diimaha oo siyaasada ku hoos gabanaya kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan waliba nimanka wadda dhakiska la yiraahdo waxaana jiray khilaafaad aad u xoog badan oo ka abuurmay mudaaharaadyo iyo dabadbaxyo sida aan mar hore taba barnaamijyo ku soo gudbinay arrintaas dawladda federaalka waddanka Ethiopia indhaha ayay ka fiirsanaysay maalmihii hore laakiin markii la arkay qalalaasihii ka dhacay deegaanka oromada deegaanka amxaarada laftiisa iyo meelo kale oo cabsi laga qabo waxay dawladdu hor weyday inay tallaabooyin degdeg ah ka qaado awaamir kala duwan oo golaha amniga ee waddanka Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed shalay ka soo baxay ayaa loogu sheegay maamulada dawlad deegaanada waddanka Ethiopia inaysan aqbali karin haba yaraatee wax dibad baxya laamaha amniga ee waddankaasi ayaana loogu yeeray inay gabi ahaanba arrimahaasi joojiyaan aysan dhici karin dawladda federaalka mar kale to ayay ku celisay inaysan ogolayn haba yaraatee wax dibad bax la yiraahdo oo kooxaha kaniisado ay sameeyaan waxaa kale oo dawladda federaalka iska fogaysay eedeymaha kala duwan ee kooxaha buuraleyda ay u soo jeedinayaan waxayna dawladdu sheegtay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay iyagu ka baaraan dagaan marka horeeto inta aysan tallaabooyin qaadin waxyaabaha ay dawladda ku eedeynayaan waxay sheegeen arrintan khilaafku marnaba dawladda meel ka soo gelin iyaga oo sheegay inaan dibadbaxna la iska yeelaynin arrintana ay tahay mid u dhaxaysa kaliya waxyaha kala duwan ee kaniisadaha dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxay ugu yeertay dhinacyada kala duwan arrintaasi la siyaasadeynin xisbiga Azema Gimbot 7 oo deegaanka amxaarada xisbiyada ka soo jeeda kamid ah waliba xisbiyada sida weyn dawladda federaalka mucaaradana uga soo horjeeda mucaaradana ayaa waxa uu dawladda si weyn ugu eedeeyay in ay iyagu kala qaybinayaan saameyn ay ku leeyihiin dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan kaniisadaha wadanka dhigiska laakiin dawladda federaalku arrintaas iyada way beenisay waxayna sheegtay inaysan haba yaraatee wax shaqo aysan ku lahayn arrintaas dawladdu iyadoo sidoo kale ka duuleysa waxa inta badan la xadiday internetki waddanka Ethiopia oo dhinacyada kala duwan ilaa iyo xalayto shalay galab laga bilaabo ilaa maanta xalay ilaa caawa wali waa u xadidan yahay internetka waddanka Ethiopia magaalada Addis Ababa ee caasimadda iyo deegaanada kale taba qaar ka mid ah dadka waddanka Ethiopia ku nool oo goobo kala duwan jooga oo aan la xiriirnay ayaa waxay noo sheegay inay dhibaato ku qabeen dhinaca baraha bulshada ee ay isticmaalaan sida ay u shaqeeyaan tusaale ahaan WhatsApp-ka Facebook-ka iyo waxyaabo kale oo la mid ah taasna waxa lagu micneeyay khadka oo dawladdu ay aad hoos ugu dhigtay ama ay u daciifisay dawladda federaalka Ethiopia ayaa loo arkaa arrintan inay uga gol leedahay inay ku yareyso qalalaasaha maalinta sabtida ee bari ayaa xad oo kaleeto dhici kara waxaana la wada ogsoon yahay in kooxaha kaniisado ay hore ugu baaqeen dibadbaxyo waaweyn oo xadda dhaca
مدحت الدولة دي كان ندا يا يجو فلنا يا وامير كل دوان وكسو بحدي دولة فدرال كودن كيثوبيا يجونا واحد شجعنا يسنجري دونين هبايراتي واحد بتبحيا وكدعة دولة دي كان ندا تصالحن دولة دي ان كسو ماريد وكرتو ورس حفاد وغدا محارج كو قرن وعيسو سارن ولجو بهي برها كل دوان دولة سيدة تي في جي اس ار يسدو كرتو حفيز كورفافينتي دولة دي كان ك أي واحد لجو شجعي ان كوحدون يه ان اي ابن كخلخ الجليان ودباتوين ابوران كوهس قبنا يندي بعد بحياة أصيلة شاكدين عكان يسادوه نديك يان وحينا شاكدين إنان مرنبه لو قلان دورين الرماسي يقو ضدك شعب كاه الدولد ديغان كسوماني ذا كعود سادي إناي كلاشاقيان وحكاستاو نباطوه ما عقبتكوه لنعا أمنيغا دولد ديغانا ذا كلاتي ودن كيثو بيا حياة سيدا أصيلة ميدا يقونا كوبضاني أي كودا واقين إن أرهنتا سيادا مرنبه أن لسكي يلدونين وحينا شاكين إن أرهنتاني أي تهي ميد أمنيغا وحود ميسا مركا لفيرية تلابوين كدولد دوئي قاديه إلامها أمان كلاور قليي ما ملادة فرهمها لودري انترنت كأولا جري إيو إسكفوغين تأيضيمها كلدوان إيه لوسو جيدي دولد فضرال كودن كيثوبيا وحاد مودين حالاتو كعلوس تهي انتي لمودي دولد دونا تلابوين كوغو ووين أي قاديه تهي انترنت كا oo la joojiyo iyo sidoo kale in aan loo ogolaanin wax dibad baxyaha yaraate waxaabaha ugu badan ee laga baqayo waa inuu halkaas qalalaaso iyo dhibaatooyin kala duwan oo ka baxsan waxyaabaha ay markii hore ka dibad baxayeen inay ka dhacaan laakiin kooxaha mucaaradka ayaa mooda in dawladda federaalka wadanka Ethiopia arrimahaas iyaga uga faa'iideysanayaan iyaga oo xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda wadanka Ethiopia falanqeeya si gaar ah waliba warbaahinta deegaanka amxaaradood mooda dene dhammaan shuruucda saxaafada jabiyeen oo aysan wax deegaan kooda haba yaraatee markii uu dhaco aysan waxay xeeriyaan ba jirin ayaguna ay eedeymo kala duwan iyagoo casuumaya masuuliyiinta kala duwan ee idin shaqnay xisbiyada mucaaradka deegaankooda ka soo jeeda iyo kuwa siyaasadda ee deegaanadaasi intaba gudahan isku soo wada duuduba xaaladda waddanka Ethiopia arinta ugu weyn ee laga wadahayo waa midaas iyada ee la xiriirta nimankan iyo dibad baxyada ay ku dhawaaqeen maalmaha fasaxa ee Axada iyo Sabtida iyo sidoo kale talaabooyinka ay dawladdu qaadi lahayd waxa ayna arintani ka dhalatay horey sida aan barnaamijyo kala duwan idin kula socodsiinay in ay ka soo horjeedsadeen qoomiyadda Oromada madaxdooda dhinaca kaniisadaha waliba nimanka oo ka dhigiska la yiraahdo in ay si maamulaan kooxaha amxaarada oo markii hore ay hoos tagi jireen iyaguna ay ahaayeen kuwa maamulada u beddela hawshaasna iyagu mar walba aysay doonaan ka yeeli jireen laakiin isbeddelada Ethiopia ka dhacay ay qayb ka tahay in xitaa khilaafaadka dhinaca diimihii uu ku sii ballaaranayo deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia oo meel la iska aaminiba aysan jirin ahaba yaraate dhinaca waddanka Eritrea hadii aynu aadno madaxweynaha waddanka Eritrea siyaasa fawarki ayaa waxa uu doonayaa inuu saameyn siyaasadeed wadamada geeska oo ku yeesho waxa uu ololeynayaa in waddankiisa laga ogolaado ku biirista urur goboleedka igad oo wadamo dhowr ay ku jiraan waxaana ka mid ah wadamadaasi Djibouti oo khilaaf uu ka dhaxeeyo Eritrea kala dhaxeeyo xarunta urur goboleedka igadna ay ku taalo sida looga aqbali doono lama oga laakiin dad badan baa waxay leeyihiin safa warkii dadaalka uu doonayo waxa dabada ka riixaya dawladda Kenya oo doonaysa in ay siyaasada waddankeeda amaba siyaasada waddanka Ethiopia ay hoos ugu dhigto oo siyaasada fawarkii la adeegsado madaxweynaha Eritrea oo inta badan wadamada caalamka ka xirxiran ayaa Nairobi ku sugnaa maalmihii la soo dhaafay madaxda Kenya ayuuna kala hadlay arrimo kala duwan oo iskaashi iyo xiriirka labadaasi wadana madaxweynaha waddanka Eritrea siyaasa fawarki ayaa waxa uu sheegay in wada hadalladii dhawaan dhexmaray kooxda TPLF iyo sidoo kale dawladda federaalka waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali uu hoggaamiyo in haba yaraatee aysan iyagu wax shaqo ku lahayn waxa uu sheegay in arrimahaas guud ahaantood loo baahan yahay in ay dhinacyada ay arintaasi qusayso ay ka hadlaan bal iyagu aysan wax shaqo ku lahayn waxa uu diiday in uu wax jawaab ka bixiyo xilliga ay sida tooska ciidamada Eritrea uga wada bixi doonaan deegaanada Tigrayga waxa uuna sheegay intaas aysan waxba ka qusaynin kooxihii warbaahinta ee weydiinayay una dhamaan iska gabi ahaanba oo ka jawaabista arrimahaasi ma uusan haba yaraatee u jimcinin ama ma uusan waxbaba ka dhihin waa uusan una diiday inuu si toosa jawaabtaasi uga warwareego isagoo sheegay in aysan wax muhiimaba ahayn arintaas iyada
waxuu sheegay asiyaasa fawarkii in reer galbeedka iyo wadamada reer yurub ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan qaarada iyo dadka ku haya waxuuna sheegay in waxyaabaha khilaafaadka iyo caqabadaha soo noqday ay ka mas'uul yihiin sidaas darteedna loo baahan yahay afrika midaysan waxuu sheegay in ay iyagu doonayaan inay soo galaan urgobaleedka igad si ay qayb uga noqdaan buur wadamada geeska saameyn ay ugu yeeshaan arrimahaas iyaga dawladda kenya oo la aaminsan yahay madaxweyne william samoei ruto inuu arintaasi gadaal ka riixayo ayaa la sheegay in ay arrimo siyaasadeed uga goleedahay laakiin dawladaha kale ee urgobaleedka igad ka midka ah sida suudaan oo kaleeto ethiopia jabuuti soomaaliya waxay ka yeeli doonaan lama ogo arrimahaas iyaga ah iyo doonista siyaasa fawarki ee ah ku biirista urgobaleedka igad wadamada caalamka ayaan haba yaraatee siyaas fawarki waxdana ka gelin arrimihiisa iyo dharaaqyadiisa sababta ugu weyn waxay tahay in ay kaliya taliya dhibaateeya ummadda ay u arkaan waxa uuna sidoo kale to sheegay oo madaxweyne siyaasa fawarki uu gabi ahaanba inkiray in wax tacadiya oo dilal kufsi iyo wax la mid ah ay ciidamadiisu ka geysteen muddadii ay deegaanada tigreega ku sugnaayeen waxa uuna sheegay in howlgal iyo isdifaacid eritrea iyo sidii amniga waddankaasi loo ilaalin lahaa ay ahayd sababta ugu weyn waxa uu aada u dhaliilay cambaareeyey dhaleeceeyey ee kooxda tplf oo uu sheegay inay tahay mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wadamada geeska haysta ilaa oo la xidiida siibana aysan suurtagal noqon doonin wadahadalka annaga wax shaqaa kuma lihin ayuu yidhi dowladda federaalka ethoobiya iyo tplf ayuu ka dhexeeya iyaga ayayna u taallaa waxdana oo annaga nagaga jirta ma jirto ayuu yidhi siyaasa fawarki laakiin wadahadalladii inuu soo dhoweynayo nabadda inuu soo dhoweynayo iyo waxyaabahaasi oo dhan ma uusan dan weyn ama muhiimad weynba ma uusan siinaynin waa wararkii ugu dambeeyey ee wadamada ethoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa geeska dhacdooyinkaasi tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idin leh oo aad ku mahadsantihiin la socoshadiina.